Cabdinaasir Maxamed Xasan Buune gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbiga cadaalada ee dareelka oo ciidisa markana xilligan ku simaha gudoomiyaha oo si gaar ah wareysi ugu siinayay telefishanka Somali Cable Hotel Ali Jirde ee magaalada Hargeysa ay waxa uu ka tacsiyeday dowladda iyo sidoo kale shacbiga dalka Ethiopia qarxi maalinimadkii shalay halala bartilmaameedsaday goob fagaaraha Muscle Square ee magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Ethiopia ay isugu soo baxeen kumanaan ka mid ah shacbiga ku nool magaaladaasi oo si weyn u taabacsan ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Ethiopia Abiy Ahmed waxaanu tilmaamay in cadawga Ethiopia uu yahay cadawga Somaliland waa sida hadalkiisa u dhigay isla markaana cadawga Somaliland uu yahay cadawga Ethiopia telefishanka caalamiga ah Somali Cable iyo gaasimihiisa iyo dhammaan howlwadeenadii soo salaamayna iyo shacabiga dalka Ethiopia marka u horeysa la qaybsanayna lana dareennahay wixii shalay ka dhacay dalkaasi falkii wax magaratidu ay soo gaasimeen falkii foosha xumaa ee la rabay in iftiinka ka baxaya geeska Afrika oo dalka Ethiopia lagu weeqo waxaanu aragnaa inay u tahay digniin dhammaan mandaqada geeska Afrika dowladaha waxa weey intiifka uu ka baxayo ama nuurka ee nabadu ka baxaya ay u tahay digniin waxa weey loo digayo oo maalinka maanta waxa weeyaan lagaga xun yahay horumarka ka socda marka u horeysa xisbiga uu cid tacsi baan u dirayna haddaanu nahay dowladda Ethiopia ra'iisul wasaare Abiy Ahmed xukuumadiisa golayaashiisa shacabiga dalka Ethiopia inta dhimato waanu ka tacsiyeynayna inta dhaawacantayna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadkooga u soo celiyo ayaanu u rajaynaynaa intaas waa tacsida waxaanu ugu baaqaynaa shacabiga Ethiopia inuu gacmaha isqabsado nabadgelyadooda ay xoojiyaan nabadgelyadooda ay adkaystaan dalka Ethiopia cadceed baa u soo baxday sidaanu anagu aragno ra'iisul wasaare iyo ra'iisul wasaare nabad ku bedelay isbeddel baa dhacay shacabigu uu raalli ka yahay horumar baa socda waxa socda in dalka Ethiopia uu mandiqadan doorkiisa ka qaato waxa socota in nabadii geeska Afrika la dabaalo taasu hormuud u yahay ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia waxaas oo dhan waxaanu aragnaa in caqabad lagu yahay arinta shalayna ay hordhac u tahay in cadow dibadda jooga ay uu cadow gudaha soo adeegsado waxaanu rajaynaynaa in arintaasi shacabiga Ethiopia ay digniin u tahay shacabiga Somaliland ay digniin u tahay nabadda Ethiopia waa nabadda Somaliland nabadda waxa weeye Somaliland waa nabadda Ethiopia waxaanu leenahay adkaysta horaad u soconaysiin waxa shalay dhacayna maaha wax joojinaya dadaalka ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadiisa wax joojinaya nabadda geeskan maaha wax joojinaya maaha in geeska Afrika uu nabad ku noolaado uu nabad ku waaro oo dalkan horumar gaadho waa duuyada sharaftii uu lahaa waxa weeyaan uu kaga dhaxifo marka waxaan rajaynaynaa in cadawga Somaliland uu yahay cadawga Ethiopia cadawga Ethiopia na cadawga Somaliland yahay waan u tacsiyadeynaynaa shacabiga ku dhaqan Ethiopia Somaliland iyo Soomaaliya waxaan leenahay guuleysta nabad dalka ku jooga cadawga Ethiopiana inta aad halkaa joogtiin wadajirka Ethiopia iyo walaalnimada Somaliland ilaaliya cadawga Ethiopia waa cadawga Somaliland waxaan u rajaynaynaa khayr Faisal Maxamed Aadam Faisal FIFA TV-ga caalamiga ee Somali Cable Hargeysa